بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيق ونستيحة عبدي جانال قناق داونيس ونستيحة دايما مركلة ايو موقال كالي كوزو دواز يوتيوب جانال كيغا فضلان تاكو عزوب تاي سبسكرايب شير لايك كومنتي سيزو قال هنگي لاو انا فرطيد قمبالال كو حكا ساعدين ايا قمبالال كا سيال دو اركتيد فيديو كستو عزوب انسو قليو ما انتم حانيدين ودا اصحابي فيلوغير ان كسو سميي liido peach annaga iyo family ka dhanba baxnay soo markaa insha Allah daawasho waan quruxda wadankeena wadada intaas ii marayna wa video si Dubai marka bad degna wala mashquulay ciyaal ka dhana wadnay marka cilciliskoodi iyo dabaashi wixii ku mashquulnay marka way ka sii asxaabay intaana idin soo Dubai daawasho waan peace and love waxaan sii asxaabay dabaashi ciyaalkii wixii lagu mashquulay intaana idin soo duubay insha Allah daawasho waan fiican tahay mar qaar inaa wada la soo badashto family ka dhan la baxo swimming la aado dabaal ciyaalka dugsiga fasax ay leeyihiin iskuulkana fasax ay leeyihiin sidaas darteed marka waa inaa laga farxiyaa hawada loo soo bedelaa soo meelaha dalxiiska loo badaa oo gurigan wadani waaye calankii ku sabiran kalarkiisa dhan wada calanka laga dhigay waa kanee wadada maraynaa maasha Allah daawasho wanaagsan daawasho wacan.